Bidbaxyo ballaaran ayaa lagu soo waramayaa in maalin shilabaad ay ka socdaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyada oo ah kuwa rabshado wata ayaa waxaa dhigaya wadayaasha mootooyinka loo yaqaana bajaajka ee ka howlgala magaaladaasi kuwa oo cabasho muujinaya. Wararka ayaa sheegay in dibadbaxyada ay ka dhasheen kadib markii ciidamada booliiska Soomaaliland ay xireen qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka kuwaas oo aan haysan ruqsadda ogolaanshaha wadista gaadiidka ee leysinka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in awoodin lacagaha lagu jaranayo leysinka, iyagoo tilmaamay inay aad uga badan tahay dhaqaalaha ay ka helaan mootada. Sidoo kale, dibadbaxyada ayaa waxay saameeyeen goobaha ganacsiga Lascaanood oo xiran, iyadoo meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana bartamaha magaaladaasi lagu arkayaa dhalinyaro gubaya taayiro iyo ciidamada booliiska oo ku sugan isgoysyada qaar, kuwaas oo isku dayaya inay kala eryaan dibadbaxayaasha. Maxamed Ruule, Galmudug TV.